سرتان يقدر دمبيسو لابكون كوي طبعاً كي عيال شباب غرح مينو كحيرين كده من واي غرحين مرة أيه هاد سرتان مدة وجو غروح ضبطن وجو وين وديان كتريد دولة المقدس كوت على واحد حلي جاز يبلي بس أنا ذكر واحد يسي عجابو كر علي الله ونحرسته وأهانين كان اعتداء سما فلاء وعونا ضد كديان كديان إبرك عياش هي ديانا كر وجو أديك جري هي الله أورنجري دي بي جي وما قاعد لقصو جابي الدريال بوشكو لكن ضد كديان كي shacabka Soomaaliyeed sata wuxuu ku yaqaanan Allah u naxariistay Haaji Umar Fiasco halkaan markay joogtid iyo xaafadaanba sidoo waxa liidaa Umar Fiasco sababtoo ah Umar Fiasco waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay ee ganacsada ah ee halkan soo degay intuu dhulka gatay kadibna maalgelin ku sameeyay taas oo sababtay in dad badan halkan ay soo degaan Umar Fiasco isagana Allah u naxariistay 2008 ayaa isla sartan nawaaxigeeda waxa ku dilay xilli magrib ah isagoo fadhiya koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Boostoladii ahaa waxay beegsanayeen markaasii qof kasta oo bulshada hal door u ah ama indhaha bulshada ah sida ganacsatada culimada saraakiisha saxafiyiinta iyo shaqaalaha dawladda kuwa ugu muhiimsan Umar Fiasco Allah u naxariistay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood gaar ahaan shacabka ku nool deegaanka Tareedisho iyo qaybo ka mid ah gobolka Banaadir ku soo kordhiyay horumar sidoo kalena taageero weyn u sameeyay dad badan caawiyo oo samafal ah waxa uu ku baxay gacanta Al-Shabaab geeridiisa kadibna waxay sidoo kale ay qarxiyeen sartan si rasmi ah loo moogo sababtay u qarxiyeen laakiin dadku waxay ku sheegeen laba arrin dadka qaar waxay sheegeen in lacag baad ay dalbadeen markii loo diidan ay qarax ku xireen qaar kalena waxay sheegeen in 2019kii maadaama Muqdisho ay dagaal qaraar ka socdeen oo kooxda laga soo saaray gobolka Banaadir iyo degmooyinka in ay doonayeen in halkan aysan ciidanka dawladda degin oo aysan difaacyo ka sameysanin ama aan laga soo duqeynin siyaasadteedna ay qarax ku xireen si ay ahaataba 13 sano kadib sartii Umar Fiasco weli waa ay burbursan tahay lama degano ganacsi kama jiro lamana dhisin laakiin waa astaantii deegaanka Tareedisho oo weli dunsan waxaa lagu soo xasuusan doonaa in ay ahayd meel dadka looga gargaaro oo ay deganeed DBG sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa in ay ahayd mid ka mid ah dabaqadii ugu horeeyay ama kii ugu horeeyba oo deegaanka laga dhiso sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa samafalihii weynaa ganacsadihii iyo kii bulshada caawin jiray Umar Fiasco oo ay Al-Shabaab sidaas oo kale xilli maqrib ah isaga oo dad u qaxweynaya ama la sheekaysanayo ay dileen waxuu ahaa nin oday ah oo dadka danyarta caawiya ku dhex jira isma ahayn nin isla weyn waxa uu ahaa nin dhex taga bulshada waana halkii iyo sababtii loo dilay sababtoo ah iskama dhowreynin maqaayad ay dad dhalinyaro dhex fadhiyaan ayuu isagana qayb ka ahaa dadkii fadhiyay halkaas ayaa lagu dilay Allah uu naxariistay Haaji Cumar sartiisa waa dunsan tahay oo caan ku ahaa dadkiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka sugeysaa daryeel sababtoo ah Al-Shabaab ay ku faraxsan yihiin in weli boogahoodii dadka aysan ka kabanin Muqdisho waa laga kabtay halkaana waxaan rajaynaynaa in laga kaban doono.